دومياش قبل كملوك إلى لبلا دولت قبلات قل ملوك إيا بوتران فيصل شيخ علي يا عبد الناصر عبد القادر عبد الله يوهليين سلاكيل كترسان إلى مدى أمن قال لبلا دولت قبلات وضياش اللقن كا أياكو قوليستي صواف جريدا حيصدا عراداد ومدويكي ودن بيكا لعاي ديغانو هوسكا مغالوين كا أفضل واقع يتوفيق كواس وايداد كل انتين مسؤولين تان أيام المهي ودن بيكو سغنا ديغان لدى سي إيا وانا بلشيدة كراهل إياكا شاقين تان نبتقليدة أمن قا يسيدو كراحل انت وحيابي كان إسكولا على ببيلوضو هالكاسي ودددقا قدوميها قبل كمدوك بوسلان فيصل شيخ علي iyo gudoomiyaha gobolka mudug ee galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaana faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii kaga qabsomay dadaalada nabadeed oo ay ka dhaxwadeen beelaha ku lool deegaanada Toofiq iyo Abaraaqo iyo wixii laga yiri dhibaatooyinka kala gaartay inta dabadeed muddo afar maalmood ama maamulada iyo ciidamadu waxay ku jireen hawshaas waxay ku hawlanaayeen sidii hawshaas habad joojin loo sameyn lahaa si dadka ehelka ah oo dhibaatooyinka dhex martay dhibaato dambe aysan u dhixmarinin sidii loogu kala dabqaadi lahaa sidii ciidamada haday jiraan loo kala guru lahaa oo loo kala kaxeyn lahaa inta dabadeed anagoo wada jir ah labadeeda maamul saaxiibkay mareexaan tiim uu hoggaaminayo oo dhinacaas ka yimid galmudug iyo tiim anigu aan hoggaaminayo oo dhinaca Puntland ka yimid waxa uu heliyay oo intaa dheer ciidan isku dhaaf oo gobolku u leeyahay oo saraakiishiisii ay nala fadhiyaan taliyihiisi iyo taliye ku xigeenkiisii ba ay joogaan ciidankiina meesha ay joogaan ciidankaasi waxaan uga mahadcelinayaa shaqadii ay qabteen sidii xarii habeenka ay u soconayeen oo u shaqeynayeen maalintiina qorraxda ugu soconayeen habeenkiina dhaxanta ugu adkaysanayeen waa cimilo aysan aqoon oo ka bedelan cimiladii ay yaqaaneen dhib badan inay ku keentay waa suuragal laakiin waxay u dhabar adeegeen xanuun kasto ay leedahay subax walba waxay sameeyaan sahan waxay qabtaan shaqo waxay meel kasta oo tuhun laga qabo bay tagaan waxay kala diraan cid kasta oo urursan waa u mahadcelinayaa boqolkiiba boqol shaqo wanaagsan bay qabteen annaga maamulka iyo odayaal nala socday waxaanu qabanay shaqo shaqada aan qabanayna waxay ahayd inaanu odayaasha labada dhinac aan gaargaar ula wada hadalo mid walba saddex jeer aan nimid Toofiqna saddex jeer baan tagnay afar waaqana saddex jeer aan nimid waxaanu u nimid wada hadal saddexdii jeer waa ku guuleysanay dad akhyaar ah odayaal ah isima leh labeen ah caqli saaxiib ah culumo ah waan ugu nimid labada dhinac waxay ka garaabeen dhacdadii dhacday labada dhinacba waxa ay rabaan inay ka samafalaan wixii meesha ka dhacay waa uga mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol waxaan ku soo baxnay dhacdadaas maalintii afraad baan joognaa iyo cawadii saddexaad waxaan ka gaarnay arrimahaas guulo wax ku ool ah iyadoo ay shaqaynayeen ciidamada amniga labada maamul la yiraahdo ciidanka isku dhafka loogu talagalay xasilinta dhacdooyinka labada dhinac ciidankaas oo xaqiiqda lagu nastay ummadda galmudugna aan leeyahay ciidankaas si dhow uga warqaba aan ugu nimid meeshaan oo dhacdadu ay ka dhacday oo reer Toofiq iyo reer Afbarwaaqo ayaguna sidoo kale si wanaagsan ehelnimo leh dhagafudeed leh ismaqal leh ayay maxaan ku iraahdaa ciidanka amnigana ula shaqeeyeen oo gacan u siiyeen maamulka iyo isimada iyo dadkii maxaan ku iraahdaa ka socday labada isteedna noola shaqeeyeen sida runta ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka mudug ee galmudug iyo Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyayba xoogga saaraya xalinta xiisadaha colaadeed iyo dhibaatooyinka ka soo cusboonaada deegaanada ay labada maamul ka arrimiyaan taasoo caqabad ku noqon karta arrimaha nabadda iyo dibadeedinta xilligani ka jirta gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka muduga Cabdirasaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya gaalkacyo